kulankan oo isii wada jiray soo qaban qaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo dalalka heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ayaa lagu gorfeeyay sidii loo ansixinayo istaraatiijiyada ee qorshaha qaranka qaybtiisa labaad ee dhalinyarada waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xubnaha kale socday ururada bulshada oo horeen madashaasi waxa ka hadlay agaasimaha dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Umar Ismaan Miigane iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Ciidiid Yaasiin waxaana ka warrameen muhiimadda uu kulankani leeyahay waxaan doonaynaa inaad waxna ku tartaan waxna ka reebtaan oo aad aqoontiina iyo knowledge-kiina waqtigu ay nagu yaryahay waxa aanu marka dambena waynu faalalad garin doonaa waxa uu noqon doonaa waxa kaliya ee qorshaha lagu fulinayo qaabkii loo fulinayay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in qorshaha guud ee qaranka ee labaad uu tixgelin weyn sameeyay oo uu ka dhigay runtii sector cross ka tira oo dhinac kasta macnaa runtii gelaya waxaanu ka kooban yahay waxyaabo aad u fara badan ilaa iyo dhowr ilaa tan muxuu ahaa indicators ba ku jira sidoo kale waxa la sameeyay priority oo runtii muddo dhoweyd ay wasaaradda qorsheynta qaranku ay soo bandhigtay sectorada haddana priority-ga ama ahmiyadda la siiyey ayuu runtii ka mid yahay waxa maanta farxada inoo ah in qorshahaas aynu isugu nimaadno oo aynu ku lafagurno hawshan qabanaynaa maaha hawl dowladdu kaliya tii qaban karto hay'adaha gaarka qaban karaan kuwa caalamiga kaliyood qaban karaan shirkadaha gaarka loo leeyahay qaban karaan laakiin waa hawl masiiri qaran ah oo qof kasta iyo hay'ad kasta ay qayb ku leedahay runtii oo marka ay runtii wax qayb ka leedahay sidii runtii loo gaari lahaa geesta kale waxa halkaasi casharro ku saabsan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada korna loogu qaadi lahaa xirfadaha horumarinta dhalinyarada iyo la dagaalanka aafada tahriibta iyo arrimo kale oo ku saabsan dhalinyarada kasoo jeediyay macallimiin kasoo qayb galay kulankaasi gabagabadii kulankaasi waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdikariin Xuseen Saciid waxaanu ka warramay muhiimadda ay dhalinyaradu qaranka ugu fadhiyaan iyo sida loogu baahan yahay in kor loo qaado qorshayaasha horumarneed ee la xidhiidha da'yarta dalka waa mid ka timid wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hoggaaminaysa qorshaha qaranka qaybta ku aadan dhalinyarada inay isku tusato oo samaysato istaraatiijiyad wasaaraddu iyadoo aan ka helin gacan hay-adaha iyo cid kale islamarkaana aan dalban khubro ka caawisa maxay ka caawisa inaanay helin waxaa sahlan istaraatiijiyadda sidii loo fulin lahaa qorshaha qaranka qaybta ku aadan dhalinyarada iyo mudnaanta u gaarka ah waxay istaraatiijiyaddu ka qutantaa nuxurka qorshaha qaranka qaybteeda dhalinyarada iyo siyaasadda dhalinyarada Soomaaliland waxay istaraatiijiyaddani mudnaanta siinaysaa qodobadan oo suxufan shaqo abuurka dhalinyarada waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha waxaa kaloo ay maxay siinaysaa ahmiyad ciyaaraha iyo maadaarooyinka maxay loo sameeya dhalinyarada